dowladdu sharaf talaadeena daay ay na dhaafi karin waxa way anaga waxa nololahay haysana malaha inayna laalaabto ayna duugto leeba aabano waxa ehmaane anaga ka waan kan hilibka waxaan uga dhuuma jirnay madaficda ay soo tiri jirtay Itoobiyaanki aawga gamba jirnay waa laga baxay ilaa hadeer ayaga sidaasan joognaa حسن شيقو دتك او دارتيان هاي شعب كادي انا ما انا اوغ سو جواب لاداي ما انا سي لادا مخي هيت ميشان كبا ان با كو جيره لمده ميد ما انا اوغ شيغ لاداي وا هاوين دنيرا او قاركود كوريا ارور اغونا waxay ku ganacsadaan kawaanka hilibka ee suuqa bakaaraha oo ay dhistay dawladdi kaanka ahayd kawaankan lagu iibiyo hilibka waxa la dhisay xilligi barismaadkii waxa wali ku dhax ganacsanaya dadkii tiirka u ahaa manfaaduhu waxay ka mid tahay dadkii iska wax u qabso ku dhisay kawaankan waxay nooga warbixisay ismihii kawaankan iyo xaaladda cakirnaanta leh ee haatan ka taagan ee la doonayo in laga saaro halkan xidmeeyadii la dhisay kawaankan bilaawi dhamaad qodanka dhisay iska u qabso haddana waxaan ku leeyahay calafa u yeeshay inaan soo dhex galo baagi hore inaan hadda ku ganacsano calafa u yeelano hase yeeshee intay qoray meeshii oo anaga aan deganeynay nooga soo qaadeen qoray nooga soo qumiyeen nagu soo aruurisay dawladda haddana ka baxay iidana dhuus waxaan sameeyna ma garana nafteeni in nolosheyni waa maan ku ganacsayni waa meel kale ma naqaan shaqo kale ma naqaan wax kale oo naqaana ma leh dawladdu sharaf talaadeena daay ay na dhaafi karin waxa way anaga waxaan nololahay haysana ma leh inayna laalaabto ayna duugto leeba aabano waxa ehmaane dana kala malin intaas oo ilmaha ogaano laygaaga tagaa ku koriyay ilmahoodii hadda qodka koriyo u haya waayeel aha 70 sano jira saara u ganacsiyo u haya ma jecli in ilaaha dhaqaalaha layga duugaaniga ayada ma day noo qaado usha haday noo qaado qoriga haday noo qaado waxaan ku leexilka waa inayna dhaaftaa ay naga leexataa haday ahaa weysana waa inay nolosha nagu duugtahay halka aad noogaaga istaagtaa dhamaad ilaahay wixii waxaan ku leeyahay kawaan ambasa meel center amba meel oo waxaan ku leeyahay dawlad dhisayso oo na ka qayb qaadan malaani iska wax u qabsan ku dhiseen haddana waxaan ku leeyahay hadaan aan calaf u yeelana inay dabada nagala qabto ee nala duudiyo oo waxaan ku leeyahay halkaas noogala istaago ay hawshi naqatay toban maalmood ayaa loo qabtay in ay kaga guuraan maalmo qura ayaa ka harsan waxa ay sheegayaan in habeen iyo maalin ay halkan joogi doonaan shabeelaha ayay u sheegeen in halkan la doonayo in laga iibiyo ganacsato dhowr jeer oo ay cabasho gudbiyeen ayay tilmaameen in dawladdu aysan u soo jawaabin marka laga reebo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay arrintooda waxa ay isweydiinayaan in ay yihiin dad muwaadiniin ah oo xaq u leh dawladdooda hooyooyinkan oo xaalku ku adag yahay ayaa ka codsaday madaxda dawladda federaalka uu ugu horeeyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud in arrintan ay soo farageliyaan iyaga oo sheegay in lagu leeyahay deymo badan haddii halkan laga rarana aysan garanaynin meel ay u irsadaan waxaan ka cabahaynaa burbur iyo baahan ay noo geysteen aan ka cabahaynaa waxaan ka cabahaynaa guddoomiyahayna degmada howludaag waxaan ka cabahaynaa nimankii oo noo sheegay inay u soo direen dhammaantood nimanka oo yidhi ayagaan isoo adeejiyeen oo ii soo direen kawaanka inaan burburiyo toban maalmood ayuu noo qabtay tobankii maalmood waxay noogu egtahay berri iyo sabdiya ee bisha sagaal ay tahay sadda habeen kawaankaana dhex jiifayna awada iska daaye xataa bilaa soo socda inaan dhex jiifana rabnaa ilaa dawladda ayna leedahay waa laydiin fasaxay meeshiin annaga meeshaan naf iyo maal intaba waa ku weyna xoolahayna waa ku weyna dayn waa nagula leeyahay dacwadeen ilaa maxkamada ay jirtaa in ma waxaan ka biilanaa aan cido biil nagu siinin oo wixii dhala ay nagu day ay dayaceen marka hore qaarna ay yihiin agoon waxaan rabnaa dawladda baaqaan u dirsanay baaqi aan u dirsanay way nooga soo jawaabi weysay bisha 29-keedii la hadda baaqaan u dirsayna way nooga soo jawaabi waayeen waxaan nooga soo jawaabay laba xildhibaan xildhibaan faciiso iyo xildhibaan kaleeto aan nooga soo jawaabay labadii nooga soo jawaabday waxaan ugu ducayeynaa horta jannada inuu jidkooda ilaahay ka dhigo owlaadana inuu ilaahay baarri uga dhigo dawladda xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha xamdi cabdi barre wasiirada xildhibaanada intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa in firdhay taymis shacabka soomaaliyeed waa u dhaartaan annagu waxaan kala garawaynay inay kitaabka runtaan ku dhaartaan iyo inay buug ku dhaartaan sanad kasta waa noo dhaartaan dhaarteena ma qabtaan dhaarta la dhaariyana kama soo baxaan in firdhay taymis muslimnimay sheegtaan jidka muslimnimadana nooma soo maraan shacabka reer muqdisho haddaan nahay meeshan waa ku dhibaataysanna
شعب كرير مقدس سدح قف سدح نين أيو دحيان دبعت بدن أي نكجران سدح داس نين هنا لقى قبته وها كمذا مد أوجه الرئيس ملحويني حسن الشيخ محمود أو نور دارتي وهو يري ودنو ده هشيس يضط كهشيس وعنا هنا بط كيو باهي يا شعب كيو الله جرايو وما دلك وبد مد الله بعد ودن كان وها اسكو هستو انو شعب كسومالي دانا انا نقطي نيب سدي نديباتي غنا عستد لعقت انو غله دخ اردويسو ني ولبو او اسو صحيحاي او نغه بحسيس كوان كان هليبك انا كوان كان هليبك وحان اوغه دوما جيرني مدافعي اي سو تري جيرتي ايتوبيانكي اوغه غنبا جيرني وا لغه بخ الا حدير ايغا سداسان جوغنا حديرتان وحان تاغنahay انان ميشين كو نبد غلي لانا باق دير يا باق قام وحان ديريا امدا سوماليات اداي مسلمي يهين هداي شعب يهين هداي وسير يهين هداي مواد يهين كو دلك يا ديبد جيرو سوماليدان مساكينتا اي ميشان جوغ اي لوغو ديباتاي هايو انا لغا قبتو ان حسن شيقو ددكا او دارتي انا شعب كادي انا ما انا اوغ سو جواب لاداي ما انا سي لادا مخي هيتاي ميشان كبا انبا كو جيرا لبدا ميد ما انا اوغ شيغ لاداي دولاد مخي نول هلاين خيلبانادا مخي نو كو خيلاين خيلبانادا لبا خيلبانا نو هاد maxaa kuwa kala ku dhac maana shacab koodi heen maana hooyoyin kale heen maana walaalahoodi heen maxaa dhacay saddex dhibaana noo hadashay maxay inta kale noogu hadlayeen maxay noogu danqalaayeen culimada Soomaaliyeed maxay noogu danqalaayeen noo ma jeedaan miya dad madsaakiina oo marase oo dhibaateysan inaanay way noo jeedaane oo maan ilaahay keen midiya ka cabaheen waa u jeedaane maxay noogu hadlayeen maxaa ku dhacay maana hooyoyin kale heen maana walaalahoodi heen ma waysan matalin way dowlad ayna matalin dadka ay dowlad ku taa waa anaka waa shacabkeeda dadka ay dadku taway anaka laantaan shacab naqama karto xasan shiiqo ka soo jawaab arimeena hal isbuuc aan haleene hadal dambe nooma hare anigu waxaan qof masaakiina oo baahan oo kowaanka ku shaqeysto oo hilbaalay qaro waxba haysan oo ridan ku soo qaado kowaanka ku shaqeysanayna ka baxa lay dhay muddo 10 maalmood ay qabtay qof masaakiin oo deen lagu leeyo oo rafaadsan oo silacsan 10 maalmood miyey ku bixi kartaa waa maya soo saas maahan dawladda buru kiraama 10 maalmood la isugu qaban ما هذا لقف بعنه مساكين وإلما رفعتن كرسته أوهيا أو أبيه وباقي إنه حق سجواب أربنا مدحوينا الرئيس الوزراء بارلبانك أنت الشعب أنت مسلم أنت أمد النبي محمد ولا إسلام ونحن نحايو ونودير نحايو أنا جو إحنا ودير نحمانا نرك وحبما أنا نحسنه تتساسان هاي مركب ماشان واكون لنا هاي المسوم ماريا ده كورنا هاي سوم ماريا ده هاي أنا واكون ده ما أنا أقول لي وجدين وحلي يقول لي هاي أفرج توان كوني يشان بقول لي يقول لي هاي إلهي وحن كرجيها إن إلهي قديما رجيها هدي أنا أنت كبه تي أنا غبي أو أنا كبه هي مليه mid kale na waa isigale irdi walay ugu dhaga midan bana laysiima waa hanooraan midan ugu leeyahay inaan hooyanahay aan ogaado inaan madaxweynaha waxaan ka codsana anaga waxa halkeena asaa qaaday asaa naga damaanad qaaday kitaab uu qaaday maanta waa dhibana dhibka aniga i heesto asaan maanta qiyaama lagu la xisaabtan ma wasiirada xildhibaanada aqoonyahanka wax garadka ciidamada qayr allah siya gudigood kuwii noo soo gurmada allah u gurmado kuwii noo soo lala soo hadla wax qayr allah siiyo waxaan ka codsan inta dhiman inay noo soo kacaan ay noo dhiidhiyaan ay hooyooyinkoodana noo soo kacaan kuwii noo soo kacaan adduunyo aqir allah hodmiyo adduunyo aqir allah liibaaniyo owlaada baari allah uga dhigo waxay jecel yihiin ku farxaan ku faa'iidaan allah siiyo zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.